hogaamiyaha ku xigeenkii abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga wadani Cali Axmed Kooshin ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka tirsanaa xisbiga wadani isagoona shir jaraa'id ku qabtay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Waxaan u xogeeyay ku-xigeenka Cali Axmed Kooshin uu eedo culus u jeediyey hogaamiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo uu sheegay inuu yahay xubinta boqnaha goynaysa xisbiga wadani isla markaana xisbigu uu ka socon laayahay. Maanta halkan waxaan ka sheegayaa inaan xisbigii wadani aan ka tirsanaa xilkiisii iyo kii xilkii golaha dhexe iyo xubinnimadiisiiba aan iska casilay, anigoo sheegi doona oo waxoogay yar ku fogaan maayo isu taagi doonaa asbaabahan uga tegay xisbigii wadani. Waxaa dhacday xisbiga wadani run ahaantii waxa ku dhacay shaashow siyaasadeed baa ku dhacay. Shaashowga siyaasadeed ee ku dhacay ma aha mid maanta ku dhacay oo cusub, waa mid ku dhacay muddo laga joogo 2 sano iyo dheeraad. Shaashowgaasi wuxuu ku dhacay xilligii xisbiga wadani uu yimi ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali. Waa shaashowga siyaasadeed, waa wixii keenay guuldarradii xisbiga wadani kaga timi doorashadii madaxweynaha, taasoon u arko amba shaqsiyaad badan oo ka mid ah xisbiga kuwa hadda jooga iyo qolo ka tagtayba inuu horseed ka ahaa amba hogaamiye uu ka ahaa guuldarradaasi iyo shaashada xisbigu uu shaashoobay. haddaan yar istul taago Xirsi wixii ka horreeya 2010-kii kama umid ahayn guddigii fulinta ee xisbiga kulmiye hogaankiisii iyo golihiisii dhexe midnaba kama umid ahayn. Kama umid ahayn taageerayaashii la yaqaanay ee ka dhex muuqday xisbiga. Anigu ma ogi haddii aanu ahayn taageero qarsoon. Laakiin 2010-kii xisbiga kulmiye markuu ku guuleystay taladii dalka wuxuu ka soo ag muuqday madaxweynihii ku guuleystay madaxweynenimada dalka ee Axmed Siiraayo, isla markiibana wuxuu ka mid noqday xukuumaddii uu soo dhisay madaxweyne Siiraayo, isagoo kaga mid noqday xil aynaan horu aqoonin geyga Soomaalida oo dhan iyo wadamada jaarkoo laa chief of cabinet afka qaraas sidaa lagu yidhaahdo. Marka deegaan sidaa af Soomaali ku sheega wuxuu ahaa mas-uulka mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweynu soo magacaabay. Xirsi xilligii xilkaa loo magacaabay waxaa dhacday inuu magaciisu si xawliya u shaqeeyey ummadda oo dhan iyo wadanka oo dhan gaaray iyo dalalka kalaba, halka magacii madaxweynihii talada hayay Siiraayo aad moodaysay inuu magacii Xirsi naaqusay. Wuxuu ahaa Xirsi musuqmaasuq qabaasan ee xukuumaddii Siiraayo lagu eedeeyo ninkii horseeday. Siiraayo wuxuu ahaa 4 sano oo xilligaa ka horreysay uu mas-uul soo ahaa nimaan lagu xamalin wax la yidhaahdo musuqmaasuq. Haddaan garab dhigo xilligu uu kulmi wadani yimi Xirsi wuxuu la yimi magac kiyo kala ah, wuxuu la yimi magacan siyaasadda iyo asxaabta Soomaaliland hore looga isticmaalay oo cusub oo la yidhaahdo hogaamiye. Oo macnihiisu tahay hogaanka xisbiga waxaa la isku dhaa inta talada hayso dhan ilaa guddoomiyaha xogeeyaha filab ku-xigeenada oo dhan hogaan baa la isku dhaa hogaamiyaha hogaanka xisbiga. Marka taladii hogaanka xisbiga ee hoos u daadeg lahayd ee xisbiga ku daadegi lahayd waxay u baxdaa u kor. Go-aankii hogaanku gaadhaan Xirsi buu tagaa, Xirsi ma wax ka bedela meel cid kale kuma soo noqdo. Dabeed waxaa lumay wada shaqayntii xisbiga dhexdiisa iyo tii gobollada iyo isku xidhnaantii ayaa luntay. Meel madow buu Xirsi ku soo talayay, meeshaa madow wixii laga sheegaa unbaa socda. Waxaa loo ku guuldaraysanay dad badan oo isku fikir oo isku aragtiya in la sheego mushkiladda xisbigu uu ka socon leeyahay amba uu ka dhisbi leeyahay amba waxa qaladaadka ee jira halkay ka imanayso in la sheego. Waxaad odhan kartaa marka Xirsi waa mucjisaad loo soo diray Soomaaliland. Waxay gaadhay shaashowgii siyaasadeed ku gobollada ilaa degmooyinkay gaadhay, in degmooyinka iyo gobollada ay ka dhacdo iyadoo wada tashi laga sameynayn cidda loo magacaabayo. Tusaale dhow baan idin siinayaa,
gobolka saaxil maalo waxa loo soo magacaabay gudoomiyaha gobolka nimaal xisbiga ma ku soo biirino isagoo soo galay darada laga magacaabay reer saaxil waa wada yaqaanan maareeyaha amaha berbereey ugu dambeeyay ayuu ahaa talada xisbiga aan ka soo beddelay waxa la yaabsa madax dhaqmeed mustanbeedka xisbiga boqor faysal ayuu gobolka loo magacaabay macnaha waa tala xisbi jabina maaha tala xisbi wuxuu tarida sidoo kale waxa uu sheegay cali axmed kooshiin inuu si toosa ugu biiray xisbiga talada dalka ayagoo kulmiye oo uu muddo 14 sannadood oo hadda ka hor ka mid ahaa xisbigaan ka tirsanaa wadane halkaasi ayaa kaga tegay anigu ma sida qolyaha qaar ma odhanayo siyaasi madax bannaan baan ahay odhan maayo hawleel xisbiyahaan aan ahay 14 sannadood ka tirsanaa xisbiga kulmiye in muddaala waan ka maqnaa oo dad kala siyaasadda wixii kala gaaraa dad kala ceeb maaha intaa haddaa kala siyaasad noqotaan imi kale waxaan ku noqday oo ku noqonayaa xisbigii kulmiye maxamed cabdilaahi soo fadhiistee star tv xeebta batalaalay magaalada berbera